مدحوينها جمهورية فدرالكا الصومالية مدني محمد عبد الله فرماجو ايو وفدي وهو قامين ايو ايا سو قاري عاصمة دا كمبالا اي دلك يوغاندا مدحوينها جمهورية دو وحو مرتقات رسمية كهلي مدحوينها لدورتي اي دلك يوغاندا او لغو ودو بريتو او تاريخ دو اي تهاي لبيو طبنكا بيش مي ان لغو داريو اسلامر كان لغو علي مسارو برتنكا مغالا دا كمبالا دارهان garoonka kololo madaxweynaha jamhuuriyadu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulamo duceed la yeelan doonaa madaxda dhigiisa ah waxa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhageysto jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay waxa kale oo aan tixgelinayna ardadeena halkan wax ka barata ganacsatadeena madaxweynaha waxa ku weheliyay safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka marwo Zainab Cabdi Macallin iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan حولادها لعقوه حرفضها علمي قوكري واهنا انكو حرنو دك دقيح القدشدة حسل شدة امانة حقيق دي دهبشيل الباكو عاني كدر شد دهبشيل كو هل لعقت هذا ايد دهب دي قو نسولو ينقل كاد كن نوريد الباب كيسة جوغنا اير فرينت لعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفروني حرفضها وحسو سار حنانكي بلوشدة حير كنو اسلام يوما انت كو حسليه لقا لعقت هذا دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحاد اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group